todobaadkan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay howlgallo ka dhan ah argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. waxaana howlgalladan fuliyay ciidamada hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska danab. howlgalladan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii cagta loo marin lahaa fariisimo dhowr ah, kuwa ay argagixisadu ka soo abaabuli jireen weerarada ay magaalooyinka ka geystaan iyo goobo kale oo ay ku diyaarinayeen qaraxyo. ciidamada hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Jubbaland iyo ciidanka danab ururkiisa shanaad guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey xarumaha ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda khawaarijta. howlgalladan qorshaysan ayay ciidamadu ka fuliyeen deegaanada ay ka mid yihiin Biibi, Malka Dhalajo, Beerxaani, Qudus iyo Yaaqdabeel oo ka wada tirsan dhammaantood gobolka Jubbada Hoose. ciidamada ayaa howlgalladan qorshaysan ee ka dhacay deegaanadan kala duwan ku dilay toddobaadkan 23 ka mid ah khawaarijta, kuwa oo ay ku jiraan laba horjoogo oo kala ahaa Axmed Cali Faarax Abu Cabaas iyo Geedi Warfaac Cali Abu Muscab. sidoo kale waxa ay ciidamadu fashiliyeen qaraxyo ay doonayeen khawaarijta inay geliyaan waddooyinka, iyagoo gacanta ku soo dhigay laba ka mid ah kuwii miinooyinka hagayay. sida oo kale waxaa iyana howlgalkan la mid ah toddobaadkan fuliyey deegaanada dhaca galbeedka dhinaca degmada Afmadow ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee fadhigoodu uu yahay degmada Afmadow. dhinaca kale, dowladda Jubbaland ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa howlgalka dib u xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dekedda magaalada Kismaayo ku soo xirtay markab sida gaadiid dagaal iyo sanad ciidan oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ahi ay ugu deeqday Jubbaland. waxa ayna qayb ka noqon doonaan sanadan milatari ee isugu jira gaadiidka iyo agabyada kale ee ciidanka howlgallada lagula dagaalamayo khawaarijta argagixisada ah ee Al-Shabaab.